syaitan rejim Allah. Ya? Urkisa. Urkisa. Wadnaha. Wadnaha laygu dhuftay. Wallahi bila. Naay dhagorme waxaan baratay. Ninkayga ay baray. Ninkayga ay baray. Ha. Oo qof wax la iska barbari karaa taay miyaabo. Qof wax la iska barbari karaa taaybo. Wuxuu jecel yahay inaad samayn wa khasab. Okay. Hadan jeclahay. Waajalaha adna baka cabsan way ka warran hay cabsan jinni ma waa celebrity aan ku jira baby ila sirad background to imaan ya my husband war ma husband ma allah ila yo gal ma xaqoortu ma diri la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah anaga dhan hada qabri la ilaha qabri qabri ugu daad qamri ugu daad la ilaha illallah amani jaasil la ilaha illallah waani jaasil waani jaasil la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la maalaan u taale ana absnaani salaaya ana ka amna ka shugla waan madaxa ka saaray bismillaahir rahmaan wa xabay saban guri ugu subaya adiga bismillaahir rahmaan rahim bismillaahir rahmaan la ilaha illallah isaayri baan kale isaayri baan kooyri intu imaanay waxaan doonayaa inaan ijaahin ku jiro orod la liisay abad kale orod isay gacanteeda taa taabato waa ka ajooya gacante abad uu kugu daadaa waan ijaa sawday la ilaaha illallah sama somali la ilaaha illallah waan ijaa sawday la masana ka dambe maanta war maanta sama iyo dhamaan gowrana aniga mid kalna ma haysto kan lacag intu imaanay La ilaha illallah Allah la ilaha illallah waxaan ma noo dabeysay ab ii isir u maleen ina qabri soo gadan oo cabno laakin waxaanu dhan waxaan oo dhan waxa ka dambeeyay waalidkayga hooy aba ka dambeeyay nink Soomaali adduunta sheegtay nink Soomaaliga sayna marka la ii diiday qubadiisa ii xaqiisana aniga la ii diiday isma gayna kana isgayna marka waxaan u lehen waxaan abi isur u lehen waa kana waa lagu sii waa lagu faraxsana maanta nin ki Soomaaliga uqubadiisa nahayso inta lagu ordaayo oo la dhaay waa hebel waa laangaab waa inta la ilaaha illallah alla ilaayo alla ilaayo waa la ceeboobay alla waa la ceebo inta aadna xaq yaa nahaye nahay bal soo bax ku qubeeyay anna waa in jaasaysay adna waa isla jaasaysay kanne kan kan ma iska dhaafta kan kan ma iska dhaafta ma dhaabano ma ken ha abine ken ken ha abine soo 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 ma soo ku jiida waa dhameeyay la ilaaha illallah bas afrax baa abbe afrax baa tan ma dhameys afrax abbe tan afrax ma kugu baqan hal habaayd min ah baayda la kugu xariiri aw inta la saaxanaysa koode inta ii yar saax saaxay inta saaxmeysha saax markii maad ii wacayaa yaa imaanoy john oo john ka kusoo burnaa ma noo sii wacday soo wacay asaa soo ma sa tara ka dhaxartay ma asaa soo wacay asaa ku soo wacmiya astaghfirullah ana wacay ada wacad miya ana wacay waan jeclahay ilaahay ada joogta ilaahay oo ilaah kale ma jiro ilaahay oo gabadhan wuxuu ii sheegay inuu jecelay wali ma hayd jecel hal lahaadina bal yara seexo yara seexo yara seexo seexo adeeba ka taala maba istaagi kartid ba maba istaagi kartid ba waa iska padisame waa celebrity oo ku jecel aad iyo maxaa suga nay barkana soo gudiya cabeysa miya kana soo gudiya walaal maxaa ogtaadiga abab abab ila eebteen astur igara saax ana bal baati waxba ku keela meeshan saaxo waxba ay keen saana ku raacaya because oo buurantu u dhahay marsax siyan si gishna samarkiisa marsax si gish ha asima ma doonay baati isaga ma si qaanin baatiga ma si oo hadda inoo ku wada aan inoo ku imaanayo ku wada ayaa u maleeyo saamiya mi wada miya
مايا ساس ما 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 لا هذا شيء أنا جوا واحد تلفون كوي قوي ساس مية أنا توا واحد تلفون كوي قوي كوده بل يرانا سو أدري ممكن مقشينا ما هي هي مقشيني وكوساس على ما إيه يرانا سو صحة هاي شان كوساس كنت أنا ما أركنه وأنا قلت أنا وحاجة قلت نجاس نركان وعشان كنا كده روا نركانه نركان كنا قشمة لعن كنا كوانا كنا قشمة لوا وعشانك أنا يعني باف كان جل عيايو وحنا أملاينا لاو مال إن قويس بكوجرا لاو مال إذا سورة أي واحد ما رأوا إني قاعد أقول والله بحس صيحة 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 I love you, John. I love you, John. I love you. John, where are you going? John, I'm here. I'm here, John. Excuse me. Are you see him, John? John? No. Oh. Thank you. Aku ada mereka. Ma benu ini saya kan ni ka. John, you're not coming? Why are you lying to me? No, no, no. To me, why? Maybe choking me. I know he loved me. I don't know why he said that. John! John! Oh my God! Oh my God. Inta nan ka soo eego waa u jooga oo igu ciyaaraya. Oo igu ciyaaraya ma dhici karto ma dhici kartana waayo. Madhici karto ma yelay. ناكن عند جنة هاي، ألكن يا جوري يا، أنا يا جون جوري أنا دينا، جوري وين أنا هكذا سمينا، يا، أنت جوري هكذا سمينا، قلك جون أدعي، أنت أنا أدعي، يا كن أنت أدعيان، ها ها سك، كان يا كي أدعي، هم؟ وكه لامركو عركو انت لا دول دنا اناله اناله وا دول كيغا
saddex qol iyo beertaas tan nacnaa leh intanoo dhan anaa iska leh qofka soo maro waa dilaa maantoo dhan waa raadinaa waa waaye guriga dhanba waa ka waaye tomtomka telefoonkeeda locationka telefoonkeeda intuu i keenay aawo ma u jeedi bee fadda may gashay maya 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 ma anfacaayo ma anfacaayo ma anfacaayo tiji ilhaanay locationka intuu ii sheegooyaa inta uu ii sheegooyaa alawaankaasa ilhaan allah anaga waxaan oo dhan isku keennaya maha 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 john meelahan u joogaa john ma aragtay johnkiga ma garanayo johnkiga waa ninkayga kana weydiina you know john caawa john ma ka tegaay halkanaan ku sugaayaa walaalo john ma taqaanaa john john yeah are you never see john sorry I find it myself soomaaliya wa u ekaa mise anaa waalan dadku waxay ley waa waalan tahay ma waali ma waali waa soomaali john makaa tagaya caawa inaan ku helaa jirto anay dhakhtarigu xaraynayaan miya inaan ka soo bixi karin may u maleeyaan wait I'm asking question are you know john sorry are you know john no oh. no I was late intaas ka fadhiisanaa You know John? Don't get in a while and aim a lay up. And more early. I'm afraid of any go hard I am. waa aqaanaayuu dhahay john waan garanayaa u dhahay yaa
معناها هكا نجوي مرة دويت وكسودا جون مسعنا يعني ها إلهام ما حد كوكاني الله يا يا الله محاو ماشي اجي دكتور انا مرمي انا دكتور كوكو علي وادا انا دكتور مرمي ما انت انا كسو ودو انا جون ماركا يا دكتور كتغو جون كاغ ما قان واي وريرس واي عيب السوق تاغنت ارق بلا السوق تاغنت هي سوق ورصو صو صو كسو وخ ماشي صبح صو صو انا انتو بحنا واي كو تعاور بيتان